sida loo soconay maalmihii laba maalmood ka hor waxa saxaafadda la hadlay shaqaalihii wakaaladda biyaha ee Hargeysa shaqaalahaas waxay ka cabanayeen in la joojiyay gabi ahaanba mushaharaadkii ay qaadanayeen ay waayeen shaqaalaha cabashadooda oo soo gaadhay waxaad moodaa wakaaladda biyuhu mashruuci ugu weynaa dalka ee xukuumaddan Muuse Biixi Tiimi ay gacanta ku haysay wuxuu ahaa mashruuca biyagelinta ee Hargeysa mashruuca biyagelinta ee Hargeysa oo rajo weyn laga qabay in badanna la balan qaaday inuu dhawaan furmi doono oo sanad kasta la naawilayay waxa gabi ahaanba dorar cadaatay in mashruucaas istaagay shirkadii qandaraaska qaadatay been qodida iyo biyagelinta Hargeysa oo iyaduna dalka ka baxday ayaa sida ay shaqaaluhu ku cabanayaan oo mushaharka kala tagtay ninkii u sareeyay shirkadda Soler LB sida sheegan shaqaalahaas waxay ka koobnaayeen 80 shaqaalaha shaqaalihii biyagelinta Hargeysa ka shaqeynayay waxa kaloo ina warbixinta ku jirta sidaan xogta ku helayno in kaydadkii Hargeysa laga dhisayay oo afar kayd ahaa kaydkii kasheedaha oo barkad kaydkii sheedaha la shubay mooyaane saddexdii kale gacan libaax Mahamud Haybe iyo Axmed Dhagax inay saddexdu taagan yihiin oo wax laga qabtay aanay jirin shaqaalihiina ay cabashadaas soo jeediyeen marka halka waxa ka muuqata in mashruuca weyn ee balaaran ee Soomaaliland oo dhan iyo Hargeysa filaysay oo maadaama dadka ugu badan Soomaaliland Hargeysa joogaan in mashruucaas fashilmay oo mashruuc fashilmay uu yahay waxa kale arinta ku wadan muddo imika waxa xayira dadkii deegaanada deganaa ee maxay haytay beeralaha oo beerahoodii iyo maxaan leeyahay inay ceelal ka qotaan loo diiday iyadoo sababta lagu xiriiriyay biyagelinta Hargeysa ee socota siyaasadda wakaaladdu ay sida ahayd marka halka waxa ka muuqata inaan Hargeysana biyo helin dadkii deegaanka ee deegaanka deganaana aanay biyo helin oo iyagana xayiraad la saaray waxaan kala golaha baarlamaanka gudida dabagalka hantida qaranka u soo jeedinaya in ay dabagalaan sababta mashruucaas uu fashilmay sababta dadka mushaharkoodii ay ku waayeen dadkaas mushaharkoodii ku waayeen shaqaalaha laba wiil ka hor waxa tagay wakaaladda ambassadorkii ambassador Tiina oo ka socotay midowga Yurub waxa kala tagay gudida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ma garanay sida hoos martay hawshaasi oo gudida dhaqaaluhu de siday arintaas u hoos martay ma garanayo marka waxaan soo jeedinayaa gudida dabagalka hantida qaranka inay arinta baaris ka guurgaadaan sababta shaqaalahaas mushaharkoodu u leeyihiin iyo sababta uu istaagay mashruucii biyagelinta ee Hargeysa waa fashilaad weyn aad baan ugu xun abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahabshiil macmil moogtahay shirkadda dahabshiil ay ku soo kordhisay application-ka dahab plus oo kuu fudaydinaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel waliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda haddaba sidee ayuu u shaqeynaya application-ka dahab plus Google App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga kadibna raadi dahab plus marka uu ku soo dago istiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha istiwaangelinta ugu horreyn ku qor nambarkaaga somtel email-kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka dahab plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahabshiil in ka badan $126 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahabbay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawli kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bangigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internet-kaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka dahab plus